gobolka bari gaar ahaan magaalada Boosaaso way holaysaa ilmada diyaano ayaa saaka airportka magaalada Boosaaso oo ah airportka ugu weyn dowladda Puntland xiray sidoo kale magaalada Gabi ahaan waa laga qahay muqaalka si share gare oo lay gare fikirkaaga xoraayad u tahay ciao ciao assalamu alaykum ummada Soomaaliyeed soo dhawaada meel ka saadaafaa duuyada ka joogtaan jimcaan wanaagsan sanadku waa 2024 bishu waa 13 waa September soo dhaw baan ku leeyahay magaalada Boosaaso ama gobolka bari ayaan saaka qeyla dhaan wararkaaga sida magaalada waa lagu kala qahay maleeshiyaad ay hoggaaminayaan kooxda BSF ama BSF ee ilmadiyano ayaa garoonka Boosaaso xiray sidoo kale magaalada dhan hub ayay la dhexmarayaan iyagoo u gootinaya ciidamada BNBF ilmadiyano waxa ay noqdeen qurub xaaraan oo ku dhex yaala majeerteen weyni harti weyne Saciid Cabdullaahi Denina waa in sida uu dhaqsaha badan u gacan bira ku dhigaa BSF ta maleeshiyaadka assalaamu alaykum walaal soo dhawow garoonka Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee reer Puntland saaka wuxuu u xiran yahay maleeshiyaad BSF ayaa hortaagan oo qoryo la hortaagan garoonkiina waa lagu kala qaxay magaalada Gabi ahaanba waa laga qaxay soo lama oran karo ilmadiyana waa qurub xaaraan oo ku dhex yaala majeerteen weyne qurub xaaraan weeye kaan kale weeye masiibo weeye waxa weeye waa argagixiso ilaahay halkaas amaa joogta marka waxaan leeyahay jiggaas oo waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay waxa weeye baadir iyo baahanta yihiin isciidana hadduu su-aal jari waaye cisaan maxamuud hadday hays casilo hays casila mablaana hadayo markay wax ka qabaraya beri beri baa qabiilka dalka taagayaada waxba loo yeelay hal mar kale wixii naga dhibanaa laga dhigta hal mar kale soo afjara maxa weeye hal duuto soo diraa idinka cidna jeerba ka codiga codsanayna okay tagalay jirta waxa ay boqor burhaan arintan uu la socdaa waxa uu hadda eedeynaya dawladda sawlamo hore koro xataa boqorku waxa uu la jiraa maleeshiyaadka ilmadiyano maxaa jira hadda xamar intuu keenay ilaa aad arasa hadduu keenay maxaa bilaa weyn xasan shaqo soomaaliyeen ninkaana maxaa isi maxaa saasagu ma u keenay xamar ya haye ku saca amar markay wax ka falkinayeen inta halka laga dhiibay la qabtay intee hub la qabtay haye la qabtay hubkii laga saaray laga keenay maanta loo intee dooyo hub ay soo iibsaday la qabtay waxay ahayd maalintii calaayi xaal ilmadiyaaro waxa ahayd baan ku ogey hadduu tii haddee waa weeye hadduusan kuwa isaga uu ka soo jeedo isagoo jifada uu ka dhashay hadduusan waxaa maantay baan u xidhi baan lahaa hadhinteene hal mar la soo afjarin uusan saciidane hadduu tii markii xali saleebaan meel u dhaqaaqo hadduu markii maxaa siwaaqo meel u dhaqaaqo hadduu markii cudur xalid meel u dhaqaaqo iyo waxaa qabanayaa markay ii sheeg wallaahi ciduu wax ka qabanaya male nimankaas intee loo tasho horda nimankii oo waxa weeye ciimar reer bariga oo khayraadkiisa ka mid ahaa buu haystaya nimankii maka alxaasil maanta hadday baa ku uyay yaa oo ijar hadday muxuu ah dowlad hoostaa la weeye ninkaas oo nimankaas waa hal mar la soo abjaro waxay dhiban lahaa dhinteene okay waa maqay in ciidankii cadowga ka ilaalinayay oo buuraha ku jiray inay daraadood usoo baxeen nimankaas mar iyagoo aan qabiil ahayn ciidama isku dhafa waxaa leeyahay oo u yeerahayaa wallaahi waxa yeeraa u yeeray hal guutaan loo soo diro nimanka jamaahiirta hadoo afjareen nimankaasi okay xasan sheekh maxamuud lacag malaayiin ayuu ku bixinayaa in gobolka bari gabi ahaantiisaba uu dab qabsado soo lama oran karo cadowgii dibaddaba waxaa ka daran kii gudaha ahay waxa weeye meel kasta shalay waxaan maqlay sheekhaar iyo dirbaas ku jabay kasii darad waa isku jabay nimanka la yiraahdo sacad mareexaan iyo maada saleema
meeshu eedeen la ilmo diyaano Saciid Cabdullaahi Dani iyo dawladdu eedeynaya soo lama waro karo boqor kuba mushaharka iyaga ba siya oo saasaan buu taageeraya بلا وابو هيسا عاوية ما خصب يلا رالي لعين بالغوصة ربع المكين قام باكوسي لها يو أسرع باكوسي بلا قا أو باكوسة لين هيسة ما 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 وربع كيسة ما أنا أسرع نفط الكيسة على صاف شر وافدة أربع قطع لله والله أوكي باقا جودن بياد وشيدين سيد ماشير تاني هرتيم سويا هاي جودن بياد حاليا هاي nimankaasi waxa weeye waxa weeye nimankaas waa loo jeedaa budle waa aragtaa hala soo afjaro ay rabaa fiisii dhaqaalaha maanta iyadoo soo qabarsay budle yaad mashaariic halka abu xawo nimanka halkaas maanta ugu hooyay boqii xiray oo dadkii qaxiyay wax laga dhowrtaaba iska yarba wax laga dhowrtaaba iska yarba inkasta ha qaadatee nimankaasi degdeg ah u kala loo qaado gani waxa weeye ageli ciidamada إذا ما ذا أفرت الجيش أنتوا كجريمة هل مرة واحد من هذه من الرسول أفشروا؟ أوكي والله ما سنت هذه بانكاس أو هنا. Allah. Soo dhawaan kulayay gobolka gobol ka bari gaar ahaan magaalada Boosaaso weeyo laysa ilmo diyaano ayaa saaka airportka magaalada Boosaaso oo ah airportka ugu weyn dowladda Puntland xiray sidoo kale magaalada Gabi ahaan waa laga qaaday muuqaalka si sheer gare oo lay gare fikirkaaga xoraayaad u tahay